tababaradan kala duwan ee maanta wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed ay ka furtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ah kuwa ay ka faa'iideysan doonaan isla markaasina laga soo qaybgeliyay dhakhaatiir caafimaad oo laga kala keenay qaar ka mid ah gobolada dalka. Mid ka mid ah tababarka oo socon doona muddo 5 maalin ah ayaa waxa lagu baran doonaa sida looga jawaabo xaaladaha degdegga ah iyadoona ay ka qaybgalayaan dhakhaatiir caafimaad oo ka kala socday degmooyinka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. halka tababarka kalena loo furay shaqaale caafimaad oo ka kala socday degmooyinka gobolada Baay iyo Boqol waxaana uu socon doona muddo 2 maalin ah waxaana lagu baran doonaa qaabka loo sameeyo cilmi baaris la xiriirta saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. aadan Cabdiraxmaan Axmed madaxa qorsheynta iyo siyaasadda wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahinaya tababaradan iyo waxyaabaha lagu baran doono. wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba daa furtay tababaro oo ka saabsan qaabkii la tacaalo fadhi dadka dhaawacida iyo dadka meeleraayo cudurada badan meeleraayo deegaanadan afay oo kumada meeleraayo cudurka shuban biyodka ama kolera raglanka saw kaas oo meeleraayo dad badan oo dhakhaatiir la isku sheegay deegaanada Koonfur Galbeed iyo dawlad goboleedka Hirshabelle oo isna naftiis meeleraayo qayb ku hay dadka oo qayb galan tababarkaasii oo geekana ku furmay magaalada Baydhabo. ساسو كلا وزارة العافية كلية بدها فرتي توبر لانقبضاي شقلها عافية كاسو لفضاها انتيوس لكسوبي المبارس تاسي أو لك أوجد دونا سامينت كورونا وسكوال الذي دتك ميلر هاي دجانا كونفور قلبي يوجودهان سومالي ب المبارس تاسي ولي بقصات يوجودهان سومال دام قصات جارهان ولي بجيك توبر شلكو بالله دولة قبلات كونفور قلبي كاسود دقموين بدن ميلراها وقيب قلن جودهان دقموين كونفور قلبت المبارس تاسيدي ولي بدر أردون تميلراها مدة أسبوع كدوادة تاسيدي أو دتك لكورة يسددونا هدية جرّان ميلراها قفوا أدركن كوفيد هريوس إنسامي مساعدين لأن يهل شيء إنسامي. wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wadaha dadaalo ku aadan sidii kor loo qaadi lahaa adeegyada caafimaadka si bulshada loo gaarsiiyo adeeg hufan. Siraaj Sheysah, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.